السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري بعد صاحب بيال ومركلة يا مغالكلة مغالكلة ان مانتا وحانكو براندونا سيدا عدو بلتن لهايد فلوريسك تيك توك تادا هذا بعد يتمركو وريتا توب بغات الجانال كان فلن سبسكرايب سار نتفكيشن كان فرو سي مغال بو عصب كوصو رعصدو كلا مغال كان لايك سارسو غار دفرا بدن ادي يد بالما سنتاي كوصو دو مغال كوفا فاسن dan muqaalkayna hore ay galo ee application ka waxaad kala sidaysaa Play Store ka markaad Play Store ka soo furato kadibna qaybta search inka waxaad ku qoreysaa tech funis ayaad qoreysaa tech funis markaad taa qorto kadibna waad diraysaa kadibna application ka waakaas kaas ayaad soo degsanaysaa aniga haatan uu ii degsan yahay kadibna waan soo furanayaa markuu sidatan kugu soo baxo halkan waxaa loo baahan yahay inaad geliso username-ka ee TikTok-taada kadibna aad ka soo baxaysaa oo TikTok-taada ayaad imaanaysaa marka halkan waxaa laga jeedaa inay 8 qof ay meeshan ku taalo oo macnaheedu 8 qof ayaad isoo follow gareysay marka 8 qof ayaad isoo follow gareysay waxaan rabaa inaan badsado marka si aad u koobiyeyso linkiga qaybtaas yar ee magaca ku qoran tahay umbasa u yar cadaadinaysaa oo aad riixaysaa kadibna qaybta kore waad aragtay inuu ku koobiyeeyey kadibna waad ka soo baxaysaa oo waxaad soo galaysaa application-ka aad soo galaysaa kadibna halkan ayaad paste ku leedahay ayaad riixaysaa kadibna paste ayaad dhahaysaa kadibna markuu sidatan kugu soo galo waxaad dhahaysaa continue ayaad dhahaysaa kadibna halkan ayuu ku keeni doonaa oo halkan ayuu sidatan kugu saari doonaa marka qaybta kore waxaad ka aragtaa inay 0 tahay 0 inay tahay aad ka aragtaa qaybta kore marka si aad u batata hadaba halkan ayaad ku dhufanaysaa dad ayaad soo follow garanaysaa TikTok ku jira marka sida taa ayaad dad badan halka kugu soo qormayaan kadibna halka yar xidigta ayaad taabanaysaa kadibna halkan ayuu ku keeni doonaa qofka ayaa soo follow garanaysaa korkiisa marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa account aan jir oo la delete gareeyay inuu kugu soo qabto marka waad ka laabanaysaa kadibna meesha maad ku laabanaysaa mar labaad kadibna halkan maad ku laba dhufanaysaa xidigta yarta baa taabanaysaa kadibna akoon sax ayuu ku keenaya markaan kadibna follow ayaa dhahaysaa kadibna waad ka soo laabanaysaa oo waxaad imaanaysaa application-ki kadib qaybtaas kore waxaad ka aragtaa in hal lagu soo qoray oo hal xabay galeysiyay hal qof marka halkan baad ku dhufanaysaa ilaa labaatan qof hadaad rabto qaybtaan hadaan ku dhufto halkan dadka aad rabto inaad ku dirsato weeyaan tusaale ahaan 5 qof hadaad halka ay kugu jirto 10 qof hadaad halka kugu jirto 5 qof ayaa lagu siinayaa 20 qof hadaad kugu jirto 10 qof ayaa lagu siinayaa intaad shaqaysato hadaad kala tusaale ahaan 20 qof aad shaqaysato 10 qof ayaa lagu siinayaa marka halka aad ka shaqaysanaysaa xidigta yar mas ku dhufanaysaa marka halka ayaga halku qoranta inaad dad fara badan soo follow gareysaa ayaa loo baahan yahay marka tusaale ahaan kan oo kale aad ku soo saarto loof ma saaraysaa aad ka soo baxaysaa kadib kolba waxaad samaynaysaa ayaa halka lagu soo qorayaa dad qofka commenti u qorayso uu rabo inaad commenti usoo qorto hadaad rabto inaad follow dhahdo halkan baad ka arkaysaa ayaga halka follow baa ku qoran marka follow ayaan soo dhahaynaa kadibna follow ayaan dhahaynaa waan ka soo laabanaynaa application-ka ayaan ku laabanaynaa ilaa waxaad gaarsiinaysaa halka ay labada ku qoran tahay waxaad gaarsiinaysaa ilaa 20 ama 10 iyo ka 3 noqotay marka dad badan ay soo follow garanaysaa marka halka waxaad ka aragtaa inaan 10 qof hadda soo follow gareynay marka qaybta hoose ayaad ku dhufanaysaa oo halka qaybta hoose ayaa taabanaysaa kadibna 10 qof ayaan soo shaqaystay 10ka korkiisa ayaan taabanayaa 10ka korkiisa ayaan soo taabanayaa kadibna waxaad u jeedaa in la ii diray ayaad u jeedaa oo la isoo diray marka okay ayaan dhahaynaa kadibna waan ka soo baxaynaa akoonkeena ayaan soo fiirinaynaa in dad la inoo soo diray
marka kanaalkaaga sidatan usoo gasho kadibna qaybtaas hoose ayaad ku dhufanaysaa marka dadku sefal gureya inaad ka arkayso kadibna refresh ayaad dhahaysaa oo sidata ayaad soo jiidaysaa kadibna kanaalkaaga ayaad kusoo noqonaysaa haddaba halkan waxaad ujeedaa inay 15 qofood ay soo falow gareeyeen oo dad badan ayaa ka faa'iiday 5 qof inay kusoo darsantay marka dad badan ayaa sidatan kugu soo gaadhayo oo kusoo falow gareynayo haddaad ku celcelisana ilaa 100 qofood aad samaysana 100 qof ayaa kusoo falow gareynayo ama 1000 dad falow garayso 1000 ayaa kusoo falow gareynayo sidata ayaa dad badan ku helaystaa haddaba saaxiibeyl sidata ayaa loo badsadaa followeriska tiktok taada haddaba ay tamar ku wareysaa soo booqato channelkan fadlan subscribe saar notification kana furo si maqal walba cusub kuu soo dhaco sidoo kale muuqaalkan like saar si uu gaaro dad fara badan aad iyo aad baan mahadsantahay intaan muuqaalkan iyo muuqaalka ku xiga aan kaga kulmayno waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.